بسم الله الرحمن الرحيم وحن هلكن ku cadeynaya anigu ah xildhibaan Mahdi Cabdullaahi Maxamuud in maanta ay taariikhdu ahayd bishii 6aad bishii 8aad 6deedii doorashadii golaha wakiilada ka dhacday waxaan gacantayda oo doortay anigu oo si codsiyay Cabdiraxmaan Maxamed Tareele بسم الله الرحمن الرحيم أنا جواح اللي بن عبد القادر شام حامد كانت ترسن قلها وكيل هذا وما أنت هاي بيش وهاي بيش يسديد اللي حدا دي وحن عد كي يجي عبد الرحمن محمد طليان له بسم الله الرحمن الرحيم أنا جواح اللي بن محمد حاجيس أحمد وابيو وحن ما أنت وهاي بيش وهاي اللي حدا يقص طور الشديك على قلها وكيل هذا وهاي كتر تمان عبد الرحمن محمد طليان له يبقى شام محمد فرح وحن عد كي يجي عبد الرحمن محمد تليلة أنا جو مير كي ما كي غوا بسم الله الرحمن الرحيم أنا جو مقعد يا هاي محمود نقال جو تالة قار وحن ما تو بشو تهاي ليح بشي سديدات لبعض أكون يتضبي يتوان كا عد كي يجي سي لبعض دي مشرحة جو ترتما هي قدومي أقوله كيلا دا عبد الرحمن محمد تليلة بسم الله الرحمن الرحيم anigu ah xildhibaan Ibraahin Mahdi Buuba maanta oo bishu tahay 6 doorashadii ka dhacday bishii 8aad August 6deedii ay tahay doorashadii ka dhacday golaha wakiilada ee lagu kala dooranayay musharaxiinta jagada gudoomiyaha golaha wakiilada waxaan codkaygii siiyay Cabdiraxmaan Maxamed Talyanle bismillaahir rahmaanir rahiim anigu ah xildhibaan Cali Haaji Maxamed Muuse oo ka tirsan golaha wakiilada maanta oo bisha 8aad ay 6 ahayd waxaan codkaygii siiyay Cabdiraxmaan Maxamed Talyanle anigoo ah Maxamed xildhibaan Maxamed Faarax Qabiille kadib markii gudoomiyaha golaha wakiiladu bishan 8aad labadeedii uu baneeyay xilkii hoggaaminta golaha wakiilada waxa oo maantii bishu 6 tahay isla August oo ku beegnay maantii la buuxin lahaa jagadii uu baneeyay gudoomiyaha hore ee golaha wakiilada Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi musharaxa xisbiga wadani waxaan halkan ka cadeynayaa inaan codkaygii maanta bishu 6 tahay siiyay Cabdiraxmaan Maxamed Talyanle anigoo ah xildhibaan xaashi xuseen caabi waxaan halkan ka cadeynayaa maanta oo axad ah oo bishu tahay 6 bishii 8aad inaan codkaygii siiyay Cabdiraxmaan Maxamed Talyanle anigoo dee xildhibaan aadan maxamed hurriya mataana laygu naanaysto codkaygii waxaan siiyey maanta Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Talyanle maanta taariikhdu tahay 6dii bishii 8aad anigoo ah xildhibaan Cabdulqaadir Askar waxaan halkan ka cadeynayaa doorashadii baarlamaanka ka dhacday ee lagu tirsan gudoomiyaha inaan codkaygii siiyay Cabdiraxmaan Maxamed Talyanle bismillaahir rahmaanir rahiim anigoo ah xildhibaan Cabdullaahi Axmed Yuusuf Axmed Badar arrintii lagu dooranayay gudoomiyaha golaha wakiilada qaranka Somaliland oo ay ku tartamayeen Baashe Maxamed Faarax iyo Cabdiraxmaan Maxamed Talyanle maanta oo axad ahayd bishan Augustna tahay 6 waxaan codkaygii siiyay Cabdiraxmaan Maxamed Talyanle anigoo ah xildhibaan xasan muuse hufane waxaan halkan ku cadeynayaa in doorashadii maanta ka dhacday golaha wakiilada ee lagu dooranayay gudoomiyaha golaha wakiilada taariikhdu maanta ahayd 6dii bisha 8aad 2017 waxaan halkan ku cadeynayaa codkaygii siiyay Cabdiraxmaan Maxamed Talyanle anigoo ah xildhibaan Sayid Cali Roble doorashadii maanta golaha wakiilada ka dhacday maanta bishu ahayd 6dii bisha 8aad maalin axad ahna ahayd way ku tartamayeen kursiga gudoomiyenimada golaha wakiilada jamhuuriyadda Somaliland Baashe Maxamed Faarax iyo Cabdiraxmaan
محمد تليان له وحان عدكي قيسي هل كنكو عديني إنا عدكي قيسي الحلبان عبد الرحمن محمد تليان له ما تواي تاي بشو لحدي بشي سيديداد وحاكر دعاي قولها وكيلة دا ترتنا وترتميين قدوميين نمضى بناناتي باشي يتليان له codkaygi maanta oo bisho ay tahay lix waxaan siiyay Talyanle Cabdiraxmaan Cabdiraxmaan Maxamed Maxamed Talyanle Bismillaahir Rahmaanir Rahiim anigu magacaygu yahay Maxamed Ahmed Aadan weel xawa maanta oo bisho ay lix tahay August bisha 8aad oo golaha wakiilada ay u tartamayeen laba xubnood Baashe Maxamed Faarax iyo Cabdiraxmaan Maxamed Talyanle waxaan codkaygi siiyay Cabdiraxmaan Maxamed Talyanle maanta oo bisha August ay lix ahayd waxaa golaha wakiilada loo tartamayay in la buuxiyo jagadii uu ka tagay guddoomihii hore laba nin baa u tartamayay Baashe Maxamed Faarax iyo Cabdiraxmaan Maxamed Talyanle anigoo ah Xildhibaan Xuseen Ismaaciil waxaan halkan ku caddaynayaa in aan codkayga siiyey xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Talyanle wabillahi tawfiq anigu waa xildhibaan Yuusuf Libaan Cumar maanta oo taariikhu tahay lix bisha 8aad 2019 golaha baarlamaanka doorashadii ka socotay ee lagu dooranayay guddoomiyaha golaha baarlamaanka waxaan codkaygii siiyey Cabdiraxmaan Maxamed Talyanle wabillahi tawfiq anigu waa xildhibaan Saciid Warsame Ismaaciil doorashadii maanta ka dhacday golaha wakiilada ee loo tartamayay guddoomiyaha golaha wakiilada ee ku tartamayay Baashe Maxamed Faarax iyo Cabdiraxmaan Maxamed Talyanle waxaan codkaygii siiyey maanta ay bisho ahayd lixdii bishii 8aad 2019 waxaan codkaygii si kalsooni u siiyey waxaan ku caddaynayaa Cabdiraxmaan Maxamed Talyanle okay maanta oo ay taariikhdu tahay lixdii bisha 8aad 2019 saacaduna tahay ay ahayd 10:00 barkii codbixintii ka dhacday golaha wakiilada ee lagu kala dooranayay labada musharax Baashe iyo Talyanle codkaygii waxaan siiyey Cabdiraxmaan Maxamed Talyanle aniga oo magacaygu yahay Xildhibaan Maxamed Saalax Xige waxaan halkan ku caddaynayaa doorashadii ka dhacday golaha wakiilada maanta ee lagu dooranayay guddoomiyaha golaha kadib markii uu baneeyay guddoomiyihii hore mudane Cabdiraxmaan Cabdullaahi waxaa doorashadaas aan ka dhacday ee mudanayaashu ay codkooda ku dhiibanayeen waxaan caddeynayaa inaan ka mid ahaa mudanayaashii codkooda siiyey ee murashaxii guddoomiyaha u tartamayay ee ahaa Cabdiraxmaan Talyanle oo aan codkaygii siiyey taas ayaan halka ku caddeynayaa wabillahi tawfiiq bismillaahir rahmaanir rahiim aniga oo ah Xildhibaan Xuseen Maxamed Ciige waxaan halkan ku caddeynayaa kala doorashadii maanta la kala dooranayay laba nin oo u tartamaya guddoomiyaha golaha wakiilada inaan u codeeyay ninka la yidhaaho Cabdiraxmaan Maxamed Talyanle maanta oo bisha taariikhdu tahay August 6 2019 assalaamu calaykum saaka oo ay taariikhdu ahayd lixdii bishii August 2019 maalin axada waxaa ka dhacay 10:00 barkii subaxnimo golaha wakiilada tartan loogu tartamayo jagada guddoomiyenimada golaha wakiilada waxaan ka mid ahaa anigoo ah Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Jaamac oo xoog 39-kii xildhibaan ee u codeeyay Cabdiraxmaan Maxamed Talyanle marka waxaan anigu saaka si kalsooni ku jirto aan codkayga gacantaaga u siiyey Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Talyanle bismillaahir rahmaanir rahiim anigoo ah Xildhibaan Axmed Maxamed Nuur saaka way bishu ahayd 6 August doorashadii ka dhacday golaha wakiilada ee lagu dooranayay guddoomiyaha golaha waxaan halkan ku caddaynayaa inaan codkaygii siiyey Cabdiraxmaan Maxamed Talyanle bismillaahir rahmaanir rahiim anigoo ah Xildhibaan Cabdulqaadir Xasmaaciil Jirde waxaan halkan ka caddaynayaa doorashadii saaka ka dhacday golaha wakiilada ee lagu dooranayay guddoomiyaha wakiilada waxaan caddaynayaa codkaygii siiyey
عبد الرحمن محمد محمود طليان له. بسم الله الرحمن الرحيم. مقعي هو بار سعيد حلبان بار سعيد فارح ان وحن ساكا كدعي دورشو قولها وكيلة لوغو دورانيي وقانك قولها ان لبن باترتميي وحن عدي عبد الرحمن طليان له أنيقو ميرك يومان كيغا غبا وحنا كمدها سقالي صدنكي عدي عبد الرحمن طليان له. أنيقو أحمد فارح علي تشورج مانت أوي بشو هيد لح بشي سيداد مالنتنا أي حدا هيد دروشدي كدعي بارلمان كأيو ترتميين عبد الرحمن محمد محمود طليان له يباشي فارح وحن سيكل سونية عدكي أسيي عبد الرحمن محمد محمود طليان له وبالله توفيق. أنا جوا حل بانشام حسن آدم وأنت وبيشي سدي هذه لح أي طور شدة كان على جوا وكيل هذا أو ترتميين لبعض مشرح باشام محمد فارح يا عبد الرحمن محمد طليان له وحن عدكي سيي وسيكل سونا وسيي عبد الرحمن طليان له. بسم الله الرحمن الرحيم. مانتا او حدا لحدة بشي سديداد لبكونية تضبية طبانكا وها قلاه وكلا دا مانتا كاقب صامي دور الشدة تشاقيد قدوميها يا قلاها لوضا مشرحي ترتمي باشا محمد فارح يا عبد الرحمن محمد طليان له وحن عدكي سي عبد الرحمن محمد طليان له وحن نكمدها سياري صدنا كيح الليبان اوعدي عبد الرحمن طليان له. أنا أقول لك أن أمك هاي الليبان ناصر حاج علي الشره وكم إذا حبناها قولها وكيل إذا إيجن هود سمايلاند مانتا وبشو أي هاي اللح بشي أغسط وحن كقيب قالي وان فردي فردقي لغو دورنا يي شرقدون كي قولها وكيل إذا عصبا فردقاس وحن قعانت أتاقي وان دورتي حلمان كي إنا تنين له أين أدورتي إنو نغضا شرقدون كي قولها وكيل إذا. أنا قول حلمان عبد الرحمن محمد تليان له وحن كقيب قالي عد بحنتي مانتا أو بشو أي هاي لحدي أغسط لغو قالي قولها وكيل إذا جمهوريه دو سعمال له goobtaas oo ay ku baratamayeen speaker of the house ka oo ay u sharaxnaayeen aniga oo ah xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Taleenle iyo xildhibaan Maxamed Baashe Maxamed Faarax waxaan codkaygi anigu siiyay 93 xildhibaan golaha wakiilada u codeeyay xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Taleenle ayuu codkaygu kamid ahaa waxaan halkan ku cadeynaya inaan isu codeeyay iyadoo sharcigu ii ogol yahay wabillaahi tawfiiq wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ah Saleebaan Yuusuf Cali Koore, xildhibaan Saleebaan Yuusuf Cali Koore, waxaan maanta doorashadii oo ahayd bisha lix maalintii lixaad bisha sideedaad ee ka dhacday golaha wakiilada halkan ku cadeynaya inaan u codeeyay Cabdiraxmaan Maxamed Taliyan. Bismi illaahi raxmaan raxiim. أنيقو أهل لبنان محمد عثمان بلغاس وحنا هلك قاعد دينا يا إيران وعلي عبد الرحمن محمد اللي نما أنت قلتك يقولها وكل هذا خلاعي وما سنتي أنا عبد هير الظرفة هل لبنان عبد هير الظرفة قلتك ما أنت قولها وكل هذا خلاعي بيش قدوميها اللي عذينا يي قلتك يجي وحنسي عبد الرحمن محمد اللي نما بيش أغسط لحدي دي ومانتا هاي وغلاها عن فريساني ولغو كالساري لبضا مشرح يقدوميها متكا نقونايا وحان أنيقو عذيي أنيقو علي الشيخ إبراهيم عراي حلبان لقصو دورتي دقمدا سيلة وحان عذيي عبد الرحمن محمد طليان له. اللهم صل على محمد سيدنا وعلي وصحبه وحنا هذا كو عطينا اياه اني اللي بان مهدي حسين عذر دور الشدي كان علي ما انت قولها وكيل الله يا سومالي
oo ay bishu ahayd 2017-kii waxaa la doorashadu ay ahayd oo tartamayay laba nin oo kala ah Cabdiraxmaan Maxamed Talyan leh iyo Baashe Maxamed Faarax oo ahaa guddoomiyihii hore ee kuxigeenkii golaha wakiilada Jamhuuriyadda Soomaaliland. Markaas waxaan u codeeyay anigu ah xildhibaan Maxamed Xuseen Cadar, ninka la yiraahdo Cabdiraxmaan Talyan leh ayaan u codeeyay oo codkayga siiyey. Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Anigoo magacaygu yahay Rashiid Maxamed Ismaaciil, kana tirsan golaha wakiilada, xubin ka mid ah golaha wakiilada, maanta codayntii iyo doorashadii golaha ka dhacday waxaan u codeeyay Cabdiraxmaan Maxamed Talyan leh. Taariikhduna ay ahayd 6/8/2017 ee lagu doorniyay guddoomiyaha golaha wakiilada. Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Maanta oo anigoo ah xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Jaamac mija weynanaanay sayduna ay tahay maanta oo bishu lix ayay ahayd bishii 8-aad doorashadii codbixinta ee golaha wakiilada ka dhacday anigu waxaan caddaynayaa inaan u codeeyay ninka magaciisu yahay xildhibaanka magaciisu yahay Cabdiraxmaan Maxamed Talyan leh ayaan caddaynayaa. Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Waxaan idiin caddaynayaa doorashadii maanta ka dhacday xarunta golaha wakiilada ee loogu tartamayay guddoomiyaha maxaan kuna golaha wakiilada, waxaan anigu maanta codkayga siiyey maanta oo ay taariikhdu ahayd 6/8/2017 anigoo ah Cabdulqaadir Jibriil Tukaale, waxaan codkayga siiyey Cabdiraxmaan Maxamed Talyan leh. Waxaan ahay xildhibaan Xaamid Xaaj Cismaan Cigaal oo laga soo doorto gobolka Saaxil. Maanta way xad ahayd, taariikhduna 6/8/2017. Doorashadii maanta ka dhacday golaha wakiilada ee lagu dooranayay guddoomiyaha golaha wakiilada Jamhuuriyadda Soomaaliland ay u tartamayeen Cabdiraxmaan Maxamed Talyan leh iyo Baashe Maxamed, waxaan codkayga siiyey oon u codeeyay Cabdiraxmaan Maxamed Talyan leh ayaan u codeeyay oon codkayga siiyey anigu haddaan xamid ahay.